bismillaahi raxmaani raxiim subax wanaagsan qodobada wararka idaacadda risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya al-shabaab iyo daacish oo saaka ka socda deegaano ka tirsan gobolka bari dood kulul oo ka dhalatay hadal uu yiri madaxweynaha waddanka uganda kaasi uu ku yiri soomaaliya inaysan lahayn dowlad awood maamul oo dalka dhan wada gaarta madaxweynaha jabuuti oo ka hadlay qorshaha ciidanka amisom ay uga baxayaan soomaaliya booliiska kenya oo gacanta ku dhigay dhallinyaro al-shabaab looga qorayo gobolka waqooyi bari ee dalka kenya hogaamiyaha mucaaradka cameroon oo xabsiga la dhigay madaxweynaha faransiiska oo la kulmay dhiggiisa masar subax wanaagsan waa talaado 29-ka bisha koowaad sanadka 2019 kusoo dhawaada faahfaahinta warkaasi dagaalo goosgoosa u dhexeeya ururada al-shabaab iyo daacish ayaa lasoo sheegayaa in saaka uu ka socdo deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka bari rijaal cabdi ayaa faahfaahinaya dagaalo u dhexeeya al-shabaab iyo daacish ayaa weli ka socda deegaanka haceelka miraale oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland siday xaqiijiyeen dadka deegaanka xalay rasaas goosgoosa ayaa ka socotay deegaankaas weliba iyo sidoo kale deegaano kale oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen daacish iyo weliba al-shabaab dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayaan dhawaqa rasaasta socota oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan inkastoo aysan dhaawac iyo dhimasho midkoodna aysan weli xaqiijin dagaaladan waxa ay yimaadeen kadib markii la sheegay in al-shabaab ay isku dayeen in kooxda daacish ay ka saaraan deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka bari gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada qandala ee gobolka bari iyagoo isku dayaya inay halkaasi gacan ku hayntooda ay la wareegaan al-shabaab ayaa isku dayaya in kooxda daacish ay kala wareegaan awoodda deegaanada buuraleyda ah oo ku yaala gobolka bari ee maamulka puntland 18-kii bishii diseembar ee sanadkiina soo dhaafay 2018 ayay ahayd markii al-shabaab iyo daacish uu dagaal ku dhex maray meel aan ka fogeyn dhulka buuraleyda gobolka bari halkaas oo al-shabaab ay sheegeen in ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda daacish kadib markii howlgal halkaas ay ka sameeyeen maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaana weli wax waraa ka soo saarin dagaalka u dhexeeya daacish iyo al-shabaab ee ka soconaya deegaano ku yaala gobolka bari ee puntland iyadoo ciidanka BSF ta puntland ay ku sugan yihiin deegaano u dhow goobaha ay ku dagaalamayaan al-shabaab iyo daacish madaxweynaha waddanka uganda yoweri museveni oo la hadlayay golaha garsoorka waddankiisa ayaa sheegay in soomaaliya ay ka mid tahay dalal aan awood maamul oo wada gaarta dalka uusan ka jirin taasoo dood badan ka dhex abuurtay bulshada soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan kuwaasoo qaarkood doodahooda kusoo bandhigayay baraha bulshada ay ku xiriiraan waxaana dadka qaarkood ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee soomaaliya sida xildhibaano iyo senataro madaxweynaha waddanka uganda yoweri museveni ayaa sheegay inay jiraan dalal badan oo aan lahayn dowlad maamusho isagoo tusaale u soo qaatay waddanka soomaaliya yoweri museveni ayaa hadalkan ka sheegay shirka sanadeedka ee hay-adaha garsoorka isaga oo xusay in soomaaliya aanay lahayn dowlad maamusho waxa uu yidhi waxaa jira waddaman badan oo aan lahayn dowlad way jiraan laakiin ma haystaan hay-ado abaabulan oo maamula soomaaliya ayaa ka mid ah waddamadaasi waxaa jira dalal kale laakiin ma sheegayo sababo diblomaasiyadeed awgeed madaxweynaha waddanka uganda yoweri museveni markuu hadalkaasi yiri waxaa aada uga hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed mas-uuliyiin xildhibaano ay ka mid yihiin iyo siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabta soomaaliya ayaa arintaasi ka hadlay dadka ka hadlay arintaasi waxaa ka mid ah xildhibaan mahad maxamed salaad oo sheegay in madaxweynaha uganda yoweri museveni hadalkiisa
uu muujinayo halka ay Soomaaliya joogto isaga oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in ay arrintaasi wax ka qabato oo ay la timaado loolanka wadamada geeska Afrika ay u baahan yihiin muujinta in dowlad ku filan dalka oo dhan ay ka jirto Soomaaliya iyo in caalamka intiisa kale la tuso in Soomaaliya ay leedahay awood maamul oo wada gaarsa dalka oo idil. Dhinaca kale, Senator Xuseen Maxamuud oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu aad u dhaliilay sida uu warka u yiri Yoweri Museveni, isaga oo sheegay in ay weli jirto u nuglaanshaha Soomaaliya ay u nugushahay baahida AMISOM, laakiin taas beddelkeeda ayuu yiri in heerka la gaarsiiyey Soomaaliya aanay gaarsiisneyn, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay leedahay awood ay ugu filan tahay in dalkeeda ay maamulato, waxaana uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin hadalka Yoweri Museveni. Sidoo kale waxaa jiray dad fara badan oo ku kala qaybsanaa arrinta Yoweri Museveni, taas oo qaar ay aydsanaayeen in awoodda maamul ee dalka ka jirta aanay ahayn mid wada gaarta dalka oo idil, halka kuwa kale ay u arkayeen gaf uu Soomaaliya ku sameeyey maadaama uu isticmaalay kelmadda ah in Soomaaliya uu tusaale u soo qaatay wadamada kale ee uu sheegay inay jiraan in ay leeyihiin awood maamul oo wadanka dhan aan wada gaarsiisneyn, inuusan u sheegi karin sababa la xiriira diblomaasiyadeed, taasoo dad badan ay ku micneeyeen sababta Soomaaliya uu si cad ugu qeexay halka wadamada kalena uu uga gaabsaday arrimo diblomaasiyadeed awgeed. Uganda ayaa xilligan waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo badan, gaar ahaan kuwa ugu badan ee AMISOM magaceeda ku howlgala, waxaana ay ilaaliyaan xarumaha dowladda sida madaxtooyada dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan hadalka madaxweyne Museveni, balse waxaa loo arkaa inaanay dowladda ku degdegi doonin go'aanka ay ka qaadanayso hadalka Yoweri Museveni oo ay xilligan gaarto marka loo eego Uganda oo ka mid ah dalalka gobolka ugu xoogan, ciidanka ugu badan ee AMISOMna ay ka joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa ka hadlay qorshaha howlgalka AMISOM ay uga baxayaan Soomaaliya. Axmed Jifo ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka hadlay qorshaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala ay uga baxayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, in AMISOM iyo dowladaha taageera dowladda Soomaaliya sida dowladda dalkaasi Turkiga ay bixiyeen dadaal dheeraad ah kuna bixiyeen ciidamada dowladda. Waxaana uu sheegay hadda in ay soo gaarsiiyeen heer ama tallaab koowaad oo ciidamada ay ku hanan karaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti in ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo militariga, haddii ay iskaashadaan in ay awood u yeelan karaan sugitaanka amniga guud ee dalka. Waxaana uu sheegay in ay ciidamada weli ay waxba ka dhima in ay weli wax ka dhiman yihiin, balse hadda ay gaarsiisan yihiin heer lagu aamini karo amniga guud ee dalka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in tababar dheeraada la siiyo ciidamada si ay si buuxda dalkooda ay u sugaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xilligan in la joogo waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay arki lahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo ammaankooda sugaya, isagoo sheegay in muddo ka badan 10 sannadood shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan ciidamo aan ahayn kuwa dalkooda u dhashay. Yacni dowladdu iyo dowladahan AMISOM ku jira iyo kuwa kale sida Turkiga oo kale ah waxay dadaal weyn ayay geliyeen sidii ciidamada Soomaalida loo nooleyn lahaa, loo qalabeyn lahaa. Yacni wax badan way maqan yihiin, laakiin maanta way karaan in ay yacni maamulaan yacni difaac, ilaan dowladu la dagaalamayay ma jiraan oo diyaaradii iyo taankiyaal iyo waxle ma jiraan. Intaase nabadaynta wadankase military iyo booliisba hadday iskugu tagaan inay xasilin karayaan ayaan anugu qabaa. Bilowgiina sidaa baan oran jirnay anagu, dadaalkeennuna annaga ugu yar dadka, annaga ugu ciidan yar, laakiin ujeedadeennu waxay ahayd ay maantana tahay in loo sii day shay'an fa shay'an looga baxo oo dee la tababaro, halkan qaar aan ku tababarno iyo Soomaaliya dhexdeedaba inaan ku tababarno way jiraan. karaamadana
waxa u wanaagsan in shacabiguba uu arko ciidankiisii oo isgarab taagay oo la socda oo ilaalinaya inay arkaan in badan bay ciidan shisheeye la noolaayeen maanta. Sidee waxaan u malaynayaa in waqtigeedii tahay in dee yani dhaqaale wixii la siin kareena ciidamada waa qorshaha ka bixitaanka ciidamada midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa socda, waxaana jirta in sanadihii lasoo dhaafay dhowr ka tirsan ciidamada AMISOM ee guud ahaan dalka ay ka baxeen, inkastoo AMISOM ay shaaca ka qaaday inaysan ka bixi doonin ilaa ma ciidamada Soomaaliya ay awoodi karaan inay dalka sugaan amnigiisa. waxaana jooga ciidamo ka socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada midowda Afrika ee AMISOM, iyadoo xusid ay mudan tahay in Ugandana ay tahay tirada ugu badan ee ciidamada midowda Afrika. Booliska waddanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay koox dhalinyaro ah oo la sheegay in loo qorayay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo laga qorayay deegaanka ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay koox dhalinyaro ah oo loo qorayay inay ka mid noqdaan Al-Shabaab kadib howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyarada la qabtay ay isugu jiraan rag iyo dumar, isla markaana ay ku howlnaayeen abaabul ay ku doonayaan inay ku biiraan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska dalka Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in laga soo qabtay dhalinyaradan deegaano badan oo ay qayb ka tahay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska dalkaasi Kenya, dhalinyarada la qabtay ayaa ah kuwo waxbartay isla markaana ay haystay shaqo la'aan sanadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku raad joogaan xubno la aaminsan yahay inay qaabilsan yihiin qorista dhalinyarada ku biiraysa Al-Shabaab. warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda cadaaladda ee waddanka Mareykanka ayaa dacwado dhowr ah waxa ay ka gudbisay madaxa dhaqaalaha shirkadda tiknoolajiyadda ee Hawaii ee laga leeyahay waddanka Shiinaha. dacwadaha laga gudbiyey waxaa ka mid ah wax isdabamarin lagu sameeyey bangiga iyo filooyin sharciga Mareykanka oo waa bangiga iyo filooyin sharciga Mareykanka oo la baalmaray iyo xatooyo loo geystay shirkadda tiknoolajiyadda ee T-Mobile ee laga leeyahay Mareykanka. mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Hawaii ayaa waxaa bishii aynu soo dhaafnay lagu xiray dalka Canada kadib markii uu Mareykanka ka codsaday in la xiro, taasi oo xilligaasi lagu soo eedeeyey in ay baalmartay sharciga cunaqabateynta ee la saaray waa sharciga cunaqabateynta ee lagu soo rogay waddanka Iran. hay'adshee kiiskaasi ayaa waxaa uu xumeeyey xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Canada iyo Mareykanka. madaxa shirkadda Hawaii ayaa waxa ay labaduba iska fogeeyeen eedaha loo soo jeediyey ee ah inay ku xadgudbeen shuruucda waddankaasi iyo sidoo kale in ay khaladaad ka sameeyeen hanaanka ganacsi ee waddanka Mareykanka. maamulka madaxweyne Trump ayaa dhammaan cunaqabateenadii Iran laga qaaday sanadkii 2015 dib ugu soo celiyey oo xitaa uu ugu sii daray cunaqabateen kale oo dheeraad ah, taas ayaana keentay in Mareykanka uu il gaar ah ku eego shirkad kasta oo ganacsi oo xiriir la leh dowladda waddanka Iran. warkii subaxooda kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal saaka waa naga intaa warkeenan cidda uu seego radio risaala.com ayay dib ugu heli karaan.